shirkadda ka hortagga abaaraha iyo badbaadinta xoolaha Afrika ayaa magaalada Cadaado ka daafurtay dhagaxdhigga wajiga labaad ee mashruuc lagu diyaarinayo calafka xoolaha, waxaana dhagaxdhigga mashruucan ka qayb galay maamulka degmada, wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa ee maamulka Galmudug, ahna gudoomiyaha gobolka Galgaduud, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Dhagaxdhigga wajiga labaad ee mashruucan oo lagu soo saarayo calafka xoolaha ayaa toddobaadkii soo saari kara in ka badan 70 tan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka socday shirkaddani, waxaana dhagax dhigay Xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo daahfuray mashruucan ayaa sheegay in wax badan uu ku soo kordhin doono deegaanka maadaama dadka deegaanku ay u badan yihiin xoolo dhaqato. Haddana waxaan ognahay abaaraha soo laablaabtay iyo dhibaatada iyo markii meel yar roob ka da'o hayaanka loo galo, haddii marka shaqada noocaana la qabto oo la ballaariyo, waxaan aaminsanahay wax badan ay deegaanka ka qaban karto, baahida wax badan ka kaafi karto, xoolaha nacfigooda inta hore uu ka fiicnaa karo. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdullaahi Aadan TA oo ka socday shirkaddani ayaa sharaxaad ka bixiyey mashruuca lagu diyaarinayo calafka xoolaha iyo faa'iidada ay u leedahay dadka xoolo dhaqatada ee deegaankani. Waxaad goobjoog u ahaydeen saaka aynu goobjoog wada ahayn wax soo saarkii iyo sida loo soo saaray iyo sida xooluhu ay ugu baahi bixi karaan. Mashruucan waa mashruuc ballaaran, qorshihiisuna iyo ballaarintiisa iyo hawlqabadkiisuna wuxuu ku xidhan yahay marba waxa la gashado, marba waxa la gashado ayaa laga maalayaa ama laga helayaa. Muddada way kooban tahay loogu talagalay inay wuxuu baxaan, sababta ay loo koobayna waxay tahay waa baahida in laga jawaabo, sababtoo ah marka neef baahan oo u baahan cunto uu joogo, wuxuu cunana aan lahaynin dhibkeeday leedahay. Marka sababta muddada loo koobay oo 7 cisho looga dhigay waxa waaye in wuxuu ay degdeg u soo baxaan. Mashruucani wuxuu leeyahay faa'iidooyin kale oo ah inuu shaqo abuur u sameeyo dhalinyarada iyo dadka kale shaqo la'aanta. Faa'iidada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah dadkeennu marka xooluhu ka dhammaadaan barakacayaal bay noqdaan. Markay barakacayaal noqdaan oo ay magaalooyinka tagaan oo inta xoolihii ka soo dhammaadaan ay Cadaado isugu yimaadaan ama Dhuusamareeb tagaan ama Muqdisho aadaan, barakacayaal ay noqdaan oo kaamam lagu xareeyo, dadka kaamka ku xarooday weligood kaamkaasi ku jirayaan dib uga noqonayaan. Sidaas darteed waxaa muhiima inaan dadku xoolaha inay meeshooda ku haystaan inaan ka shaqeyno, oo dadka meeshii kaamka wax lagu siin lahaa meesha ay degeen in wax lagu siiyo. Arrinkani sababaha ugu badan aniga igu dhiirigeliya waxay ahayd in ay noqoto mid dadka looga faa'iideyn karo. Irsaaqada meel badanaa laga raadiyaa, laakiin waxaa ugu sharaf badan uguna fiican midda dadkaagu ay faa'iido ka helayaan. Kadib markii la arkay dhibaatada ka haysata gobollada dhexe, markay noqoto xoolihii ugu badnaa ee Soomaaliya ugu yaalla, islamarkaasna ma haystaan calaf iyo waxay cunaan, taasaa kaliftay. Marka anigu waxaan ku fargarayn doonaa insha allah laba qodob. Qodobka koowaad, maadaama laga hadlay mashruucan wuxuu yahay dhaqaalihii ku bixi lahaa, horta waxaan maxay inaan si maaragtay cilmiyana uga hadlo waxa nafaqada ay leedahay iyo macnaha ay leedahay, waa mid. Midda labaadna waxay tahay inaan abiil iyo hay-adaha ku shaqada leh arrimahan ku shaqada leh. Marka koowaad waxay tahay, waxaan hortiinayaa inaad arkaysaan su'aalo badan aan iska weydiiyaa. Ciid kuma bixin waa run, waqti yarna waa ku baxeen. Dad waxay yidhaahdeen xoolihii baalkii dhirtii aan naqaanay dhirka cusumiya, waxaa idin bala qaadayaa inuu yahay technology cusub moogtahay aalaaba. Markii Ilaahay wuxuu na siiyaa fursado badan ayuu noo furaa oo aqoonta ah, technologygaas waxay sahashaa
jid la mari jiray saddex maalmood in laba saac lagu maro. Dhanka beerahana waa sidoo kale, teknolojiyadu waa soo horumarisaa, arrinkani waa organic, waa wax gudaha Soomaaliya ka baxay. Xataa waan diidnay inaan isticmaalno mirihii bannaanka laga soo dhoofinayo sababtoo ah tayadooda maanu naqaano. Labana waxaan rabnay in lagu dhiirogeliyo beeraleyda Soomaaliyeed oo ay noqoto Soomaali uu ka gado Soomaalina ku quudi. ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali oo goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyay mashruucan lagu dhagax dhigayo diyaarinta calafka xoolaha. Wasaaradda beeraha iyo dhirta iyo daaqa waxay mas-uul ka tahay ilaalinta sugnaanta cuntada deegaanka galmudug dadka iyo xoolahaba. Sidaa awgeed sharaf ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno mashruucan oo aasaas u ah arrintaas oo dhan. Wasaaradda beeruhu waxay diyaar u tahay inay mashruucan garab istaagto. Waxaa u jooga wasaaradda beeryaqaan oo shaqaale badan u ah oo wax badan ka saacidi doona wixii probleema ku yimaada intay hawsha ku jiraan. Xafladduna waa noo xiran tahay. Mashruucan ayaa wax ka bedeli doona saameynta abaaruhu ay ku yeesheen dadka xoolo dhaqatada ee deegaanadani. Haashim Cumar Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Cadaado. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.